Dowladda Hoose ee magaalada Borama ayaa maanta mid ka mid ah xaafadaha magaalada Borama ku yaalla ka hirgelisay wada laamiya oo casri ah. Waddadaasi ayaa waxay tahay wada ay baahi u qabeen dadweynaha xaafadda Nafaqo ee magaalada tani Borama. In badan ayay dadka xaafaddani ku dhaqan in ay u leeyeen mar un inay helaan wada laamiya, taasoo fududeysa isku socodka dadka iyo gaadiidkaba. Dowladda Hoose ee magaalada Borama oo kaashanaysa dadweynaha xaafadaasi ayaa maanta ku guuleystay wejigii hore ee waddadaasi oo ka kooban 500 oo mitir inay dhigaan laamiga casriga, taasina waxay xaafadaasi u tahay farxad iyo raynrayn. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Xasan Axmed Caynaan oo ku hadlayay afka golaha deegaanka degmada Borama, isagoona soo dhaweeyay waddadani dadweynaha xaafadana ugu baaqay inay ilaashadaan. ayaa xildhibaanku waxa uu yidhi: maanta waxaa Ilaahay mahadiya waddadii muddada badan aan sugaynay oo hal kiilomitir ahayd in ay dhammay ay ku jirto ay gabagabadi ama barta kaba lagaga jiro shaqadii shirkaddii Brother Construction ee magaalada Borome. anigoo maanta matalaya magacii guddoomiyaha degmada Borome Saleebaan Xasan Xadi oo isagu dadaal iyo juhdi u geliyey sidii xaafadan loogu dhisi lahaa waddadan qiimaha leh, ayaa waxaa waddadan iska kaashaday dowladda hoose iyo xaafadan magaalada Borome ee Sheekh Ibraahim Bakal. Waddadan magaceeda waxa uu maayorku ugu magac daray sheekhii awliyada ahaa ee xaafadan ku suntanaa oo la magac baxay Sheekh Ibraahim Bakal. Ilaahay mahadi weeyaan mar haddii maanta waddadaas oo sida runta sida maayorku sheegay uu dadaal weyn geliyey, waxa ay ku jirtaa maanta oo la bilaabay in wejigii hore waddadu ay halkaasi marayso, waxaana dadweynaha uga mahad celinayaa sidii fiicnaada contributionkii ay ka qayb qaateen waddada. waxaanan leeyahay waad mahadsantihiin ilaashada waddadiina. waxaa halkaasi ka hadlay injineer Wade oo ka mid ah injineerada isagu dhisaya waddadani xaafadda Nafaqo, kana socda shirkadda Brothers oo iyadu qaadatay qandaraaskani. waxaanu dhamaynay qayb ka mid ah dariiqii Nafaqo oo boqolkiiba muxuu ahaa 19 ay bixiyeen Nafaqo, boqolkiiba 18na ay bixisay dowladda hoose oo ah canshuurtii ummadda lagaga ururiyey. wixii feedback ahaa ee uu maayorku ku soo celiyey boqolkiiba 18 waxaa bixisay dariiqan dowladda hoose Borama, 19kana waxaa bixiyey dowladda hoose ee waxaa bixiyey xaafadda Nafaqo. waxa weeyaan waa canshuurtoodii, waa alxamdulillaah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. haddii canshuurtii dowladda laga ururiyey maanta aynu yacnihi ku naaloonayno oo hay-ad iyo qaramo midoobay ayna waxba inoogu darin, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. waxaan leenahay dadaalkiina kordhiya ka shirkad ahaana. maanta waxa aanu samaynay 500 oo mitir oo ka mid ah kiilomitirkii ay dowladda hoose lacagteeda bixiyeen. insha allah berina waxaanu samayn doonaa 500 kale ee noo haray. si kastaba ha ahaatee, waddooyinku waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaale kuwa ugu muhiimsan. tanina waxay ka mid tahay waxqabadka horka leh ee maayorka magaalada Borama Saleebaan Xasan Xadi uu ku tallaabsanayay tan iyo markii uu xilka ku soo laabtay mar labaadkii. waa Nuux Kadiye, Telefishinka Caalamiga Star, Borama.